Assalamu alaykum daawadayaal ku soo dhawaada wararka Grad TV qodobada aad ku daawan doontaan waxa kamida Xaaf oo qorsheynaya inuu heshiis la gaaro dawladda federaalka ee Soomaaliya kadib markii ay dawladda isku dhiibeen inta badan ciidamadii daacadda u ahaa Macallin Maxamuud iyo Sheikh Shaakir oo warbaahinta kula hadlay dhusamareeb shaacana ka qaaday inay ka tanaasuleen mowqifkoodii siyaasadeed ee galmudug Soomaaliland iyo Puntland oo hanjabaado culus isweydaarsaday iyo ciidamada labada dhinac oo dhaqdhaqaaqay ka wada tukaray Soomaalida ku nool waddanka Koonfur Afrika oo danjiraha cusub ee dawladda Soomaaliya ay dalkaasi u magacaabtay ka dalbaday inuu wax ka qabto dilalka qorsheysan ee loo geysto gudoomiyaha xisbiga uu cidii injineer Faisal Cali Waraabe oo xilki ka qaaday xubno ka tirsan xisbigiisa oo taageeray hadalkii madaxweyne Biixi ee ku aadanay in dib loo furayo ururada siyaasadda Soomaaliland akhbaaraadka caalamiga aad ku daawan doontaan wararka Grad TV-na waxa kamida Ruushka oo maraakiib dagaal u diray xeebaha Suuriya xilli ay jirto xisad culus oo u dhaxaysa Ruushka iyo Turkiga oo ka taagan gudaha waddankaasi iyo Turkiga oo sheegay inuu cagta mariyay ciidamada Bashar al-Assad ee gobolka Idlib ee waddanka Suuriya ku sugan xilli halkaasi Turkiga looga dilay 33 askari qodobada iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena u diyaar garoobay ayagoo dhameystiran Isku soo noqod haboon daawadayaal markale waxaad ku soo dhawaataan wararka Grad TV oo dhameystiran fadlan daawada hadii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan dibna u bilow salaada kadib daawashada warka aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeena aan idin kugu sheegayba madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Gel Xaaf walina ku adkaysanaya inuusan mudaxileedkiisu dhamaan ayaa qarka u saaran inuu heshiis rasmi ah la saxiixiyo dawladda federaalka ee Soomaaliya oo uu glaaf xoogan muddo kala dhaxeeyay waxaana heshiiskan soo dadajiyay kadib markii ay ciidamada sida gaarka u tababaran ee haramcad soo afjareen kooxdii ahlu sunna ee gobolada dhexe Xaaf oo iminka ay saldhig u tahay magaalada Gaalkacye ee xarunta gobolka Mudug ayaa wajahaya cadaadis ballaaran oo kaga yimid dhinaca dawladda waxaana maalmihii la soo dhaafay isku dhiibay dawladda Soomaaliya inta badan ciidankii daacadda u ahaa madaxweyne Xaaf oo u badnaa maleeshiyaad uu deegaanka ka arursaday kolkii hore balse haatan garabkiisa faaruujiyay taasi oo keeni karta in Xaaf isaga oo aan dagaalamin uu heshiis nabadeed la gaaro dawladda Dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa madaxweynihii hore ee Galmudug ku marti qaaday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxayna u ballan qaaday hadii uu tanaasulo inay dhaqaale siin doonto amnigiisana kafaalo qaadi doonto arrinkaasi oo waxaa fiiminka ka fakarayo xubnaha ka agdhow ee ku sugan Gaalkacyana ay sheegayaan in Xaaf uu diyaar u yahay inuu heshiis la galo dawladda si loo soo afjaro khilaafka siyaasadeed ee muddo ragaadiyay deegaanada dowlad goboleedka Galmudug kadib dagaalkii ka dhacay magaalada Dhuusamareeb dadka ku nool magaalada Gaalkacye ayaa dareemay cabsi ay ka qabaan in dawladdu ay weerarto hoyga uu magaalada Gaalkacyo ka degan yahay Axmed Ducaale Gel Xaaf maadaama Xaaf uu isagu aaminsan yahay inuu yahay madaxweynaha sharciga ee maamulka Galmudug horeyna uu warbaahinta ugu sheegay inuu dhameysanayo muddo 15 bilood ah oo uga harsan mudaxileedkiisa sida uu aaminsan yahay hayeeshee jawiga ayaa iminka u muuqda mid ka bedelan sidii la saadaalinayay waxaana muuqata in Xaaf uusan diyaar u ahayn dagaal uu xilligan la galo dawladda dhexe ee Soomaaliya iyada oo laga tusaale qaadanayo kii ka dhacay Dhuusamareeb iyo Gurceel arrintaasi oo keenaysa in Xaaf uu heshiis nabadeed qaato kana dego magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaana haddii uu Xaaf ka tanaasulo mowqifkiisa ay Galmudug cagta saari doontaa dhabba cusub oo ay hormuud ka tahay dawladda federaalka ee Soomaaliya hoggaanka ururka ahlu sunna ayaa ka hadlay sababta keentay inay ugu dambeyn isku dhiibaan ciidamada dawladda federaalka ee Soomaaliya ee ku sugan Dhuusamareeb ciidanka militariga Soomaaliya gaar ahaan guutada 15aad ee u badan ciidankii ahlu sunna ee la qarameeyay ayaa la wareegay amaanka madaxda ugu sarreysa ahlu sunna ee kala ah Macallin Maxamuud Sheikh Maxamed Shaakir Al-Ash'ari iyo Saadiq Sheikh Yuusuf Direed taliyaha guutada 15aad General Mas'ud Maxamed ayaa gacanta ku haya amniga madaxda ahlu sunna kadib markii ay isdhiibeen Sheikh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay in mas'uuliyadii amnigooda iyo tii magaalada Dhuusamareeb iyo hubkii iyo gaadiidkii ay lahaayeen baa ay ku wareejiyeen General Mas'ud Maxamed Warsame oo ah taliyaha guutada 15aad ee qaybta 12aad ee ciidanka xoogga dalka
horeyna uu ahaa taliyihii ciidamada ahlu sunna ka hor inta aan la qaramayn. Waxa uu sheegay Sheikh Shaakir in ay u tanaasuleen danta dadka deegaanka maadaama dagaal qaraar oo saacado badan qaatay uu ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ka u dhaxeeyay ahlu sunna iyo ciidanka dawladda. Waxaana ugu dambeyn ay ciidamada dawladdu ku guuleysteen inay gudaha u galaan xarunta xere Inji oo hooy u ahayd hoggaanka ururka ahlu sunna. Dhinaciisa hogaamiyaha guud ee ahlu sunna Macalin Maxamuud Xasan Faarax ayaa ku dhawaaqay in guud ahaan ay ka tanaasuleen siyaasadda maamulka Galmudug. Wuxuu sheegay inaysan aqbali doonin in dad shacab ah ay ku dhintaan dagaal mar kale ka dhaca magaalooyinka Galmudug ee ahlu sunna ay gacanta ku hayjirtay. Waxa uu sheegay in ciidankii iyo hubkii ay ku wareejiyeen taliyaha guutada 15-aad ee ciidanka xoogga dalka Macalin Maxamuud ayaa dadka deegaanka uga tacsiyadeeyay dhibaatadii ka dhalatay dagaalkii muddada 2 maalin ah ka socday magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel ee dhexmaray ahlu sunna iyo ciidanka dawladda. Wuxuu sheegay Macalin Maxamuud in dagaalkaasi dadkii ku dhintay uu Alla uga baryayo inuu ka waraabiyo Jannatul Firdowsa kuwa ku dhaawacmayna uu u boogadhayo oo uu caafimaad taama siiyo. Ahlu sunna ayuu sheegay inay sii wadi doonto doorkeeda iyo caqiidadeeda diimeed, ayna mar walba u taagnaan doonaan kamira dhalinta nabadgelyada Soomaaliya, qaasatan tan gobollada dhexe. Wuxuu ugu baaqay dowladda Soomaaliya inay deegaanka ka ilaaliso ciid kasta oo nabadgelyada wax u dhimi karta, soona afjarto ururka Al-Shabaab oo gacanta ku haya deegaano badan oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa kale oo gudaha xarunta xere Inji ee magaalada Dhuusamareeb ka dhacay munaasabad kooban oo lagu wareejinayay hubkii iyo gaadiidkii ahlu sunna. Saadaq Sheikh Yuusuf, wasiirkii hore ee amniga Galmudug oo iminkana ka mid ah hogaamiyaasha ahlu sunna, ayaa 2 cabdibile oo dulbanaan ah ku wareejiyay saraakiisha ciidamada dowladda, wuxuuna sheegay in gaadiidkan ay leedahay wasaaradda amniga Galmudug, isaguna uu hayay, haddana uu ku wareejiyay dowladda Soomaaliya. Sidoo kale 7 gaari oo ay qoryo saaran yihiin ayaa lagu wareejiyay ciidanka dowladda. Tirada guud ahaan gaadiidka la wareejiyay ayaa noqonaysa 9 gaari, waxaana gacan ku hayntooda la wareegay ciidanka gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhinaca kale, waxaa saldhigga booliska ee magaalada Dhuusamareeb loo kaxeeyay maxaabiis gaaraysa 40 ka mid ah ciidankii daacadda u ahaa ahlu sunna, waxaana ilaa shalay isku dhiibay ciidamada dowladda in ku dhow 50 askari oo ka mid ah ciidankii ahlu sunna ee ka dagaalamayay gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Waxaana sidaasi ku soo gabagaboobay awooddii muddada 19 sano ahayd soo jirtay ee ahlu sunna ay ku lahayd gobollada dhexe ee Soomaaliya, qaasatan gobolka Galgaduud. Iminka wixii ka dambeeya waxaa gobolka si buuxda u maamuli doona ciidanka dowladda Soomaaliya ee isugu jira ciidanka booliiska gaarka ee Haramcad, ciidamada gorgor, kuwa qaybta 20-aad iyo ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug. Cabdisamad Maxamed Gallan, wasiirka amniga ee Puntland oo ku sugan deegaanka Yube ee gobolka Sanaag, ayaa digniin u diray Soomaaliland kadib markii uu sheegay inay dhowaan soo weerareen deegaano ka mid ah gobolka Sanaag oo ay maamusho Puntland. Wasiirka amniga oo la kulmay taliyaasha ciidamada lana hadlayay ciidamada Puntland ee ku sugan gobolka ayaa digniin u diray xukuumadda Soomaaliland, wuxuuna sheegay in dulqaadkii uu ka dhammaaday Puntland oo haatan ay diyaar u tahay inay qaado dagaal ka dhana Soomaaliland. Puntland ayuu sheegay inay marar badan isku dayday in nabadgelyo lagu soo dabaalo gobollada Sool iyo Sanaag ee labada dhinac ay ku muransan yihiin, hase yeeshee dhinaca Soomaaliland laga waayay wadahadal iyo xal nabdoon oo lagu wada noolaan karo. Iminkana la gaaray waqtigii xabadda, sida uu sheegay wasiirka amniga ee Puntland Cabdisamad Maxamed Gallan. Sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan Soomaaliland ayaa dhinacooda ku eedeeyay Puntland inay iyagu duulaan ku soo yihiin deegaanada Soomaaliland, diyaarna ay u yihiin ciidamada Soomaaliland inay isdifaacaan. Saraakiisha ciidanka Soomaaliland ayaa waxa ay sheegeen in marar badan dhinaca Puntland ay ka yimaadeen maleeshiyaad hubaysan oo deegaanka ka wada xasarad iyo qalqal amni, ciidamada Soomaalilandna ay dib u celiyeen ayaga oo ku eedeeyay mas-uuliyiinta Puntland ee ugu sarreeya madaxweyne Dani inay duulaan qaawan ku soo qaadeen deegaanada Soomaaliland oo ay doonayaan xitaa inay gudaha u galaan magaalooyinka waaweyn ee ay maamusho Soomaaliland. Maalimadii 4-aad iyo 7-aadkan waxaa dagaal xoogan uu ku dhex maray ciidamada Puntland iyo kuwa Soomaaliland deegaanka Hadaaftimo. Dagaalkaasi ayaa sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac.
sidoo kale wararka laga helay tukaraq waxay sheegayaan in halka laga dareemay xiisad dagaal oo u dhaxaysa dhinacyada Soomaaliland iyo Puntland iyadoo saacadihii la soo dhaafay ay rasaas goos goos ciidamada halka ku sugan isweydaarsadeen tukaraq waxa gudaha ku sugan ciidanka Soomaaliland halka duleedkeedana ay joogan ciidamada taabacsan dowlad goboleedka Puntland dalka Koonfur Afrika waxa lagu qabtay munaasabad lagu soo dhaweynayay danjiraha cusub ee Soomaaliya ee Koonfur Afrika Maxamed Cali Mile Nabadoon waxaana dadkii ka qayb galay kulanka ay ka dalbadeen safiirka inuu wax ka qabto dhibaatooyinka la soo darsay Soomaalida ku nool wadanka South Africa ganacsatada qaar kood oo ka hadashay madasha ayaa waxa ay soo jeediyeen in dhibaatooyinka u badan dhinaca nolosha iyo halisaha kale ee ku gadaaman Soomaalida wadankaasi ku nool wax ka qabto safiirka cusub ee dawladda Soomaaliya u magacaabtay dalkaasi Maxamed Cali Mile wuxuu dhankiisa ballan qaaday safiirku in wixii cabasho ah oo lala wadaago uu xalin doono dhibaatada dhanka safarka waxa uu sheegay in la fududeyn doono muddada uu xafiiska ka hawlgalo sidoo kalena mas'uuliyiinta dawladda Koonfurta Afrika uu kala hadli doono sidii gacan bira loogu qaban lahaa dadka dhibaateeya Soomaalida ku ganacsata gudaha wadanka Koonfurta Afrika Injire Maxamed waxa uu ka dalbaday ganacsatada inay door muuqda ka qaataan gacansiinta safaaradda iyo hawlwadeenada ka shaqeeya isla shaqeynta labada dhinac ayuu sheegay danjiruhu in looga gudbi doono caqabadaha ku gadaaman Soomaalida ku nool wadankaasi sida uu hadalka u dhigay Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika waxa ay la kulmaan dhibaatooyin kaga yimaada kooxo burcad ah oo badi u dhashay dalkaasi waxa ayna gubaan goobahooda ganacsiga sidoo kale waxa ay dhacaan dukaamada halka dhibaatada ugu weyn ay tahay in naftooda ay dhaafiyaan gaabiska ugu weyn ee ay tilmaameen ganacsatadu ayay ku sheegeen in aysan sameyn dhaqdhaqaaq muuqda safaaradda ay Soomaaliya ku leedahay wadanka Koonfur Afrika waxayna taasi keentay in dilal bareera loo geysto Soomaalida wadankaasi iyagoo oo sheegay in safiirka cusub laga doonayo inuu dhaqankaasi bedelo ganacsatada Soomaaliyeed ee wadanka Koonfur Afrika ayaa waxa ay dhawrayaan talaabooyinka uu qaado danjiraha cusub ee Soomaaliya u magacaabtay dalkaasi Maxamed Cali Mire Nabadoon oo u ballan qaaday inuu u istaagi doono ka hortaga dhibaatooyinka loo geysto Soomaalida dalka ku nool gudoomiyaha xisbiga u ciid engineer Faisal Cali Waraabe ayaa waxa uu xilka qaaday isku sameeyay masuuliyiin ka tirsan xisbiga u ciid oo taageero u muujiyay hadalkii dhawaan ka soo yeeray madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi aha in dib loo furayo ururada siyaasadda ee Soomaaliland warqad ka soo baxday xafiiska xisbiga u ciid ayaa lagu sheegay in shaqadii lagaga joojiyay xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga u ciid Maxamuud Cali Saleeban Ramaax iyo sidoo kale xogayihii golaha dhexe ee xisbiga cadaaladda iyo daryeelka u ciid Maxamuud Cali Muuse Jiir waxaana la sheegay in ay timid talaabadaasi la qaaday kadib markii mas'uuliyiinta shaqada laga eriyay ay taageero u muujiyeen hadalka madaxweyne Biixi sidoo kalena ay qorsheynayaan inay furtaan ururo cusub oo siyaasadeed xilibaan maad salaad oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay dagaalkii ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug iyo awood kumaquuninta ay dawladdu kula kacday hoggaanka ururka Ahlusunna Maxamed Salaad ayaa markii hore ka tacsiyeeyay dadkii ku dhintay dagaaladii ka dhacay gudaha magaalada Dhuusamareeb isagoo oo kuwa dhaawacmayna u rajeeyay caafimaad degdeg ah sidoo kale qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ayuu ku sheegay in laga baaqsan karay dhibaatada iyo dhiiga ku daatay halka xilibaanka ayaa waxa uu ku baaqay in dadka reer Galmudug looga turo colaad uu sheegay in laga soo abaabulay fila Soomaaliya dowladda dhexe ee Soomaaliya ayuu ku eedeeyay in deegaanka ay ku daabushay ciidamadii ugu badnaa oo ujeedada loo geeyay magaalada Dhuusamareeb iyo deegaanada kale ee Galmudug ay tahay in xoog lagu qabsado awooda iyo talada dadka reer Galmudug xilibaamaha salaad ayaa sheegay in doorashadii ka dhacday Galmudug kadib ay dowladdu diiday wax wada hadal ah iyo inay miiska la fariisato cid kasta oo ka aragti duwan taasi oo ku tilmaamay go'aan aan la aqbali karin madaxda dawladda Soomaaliya ayuu kula taliyay in ay bedelaan dhaqanka ah in la weeraro cid kasta oo ka aragti duwan oo lagu bedelo dhaqanka wada hadalka iyo wada noolaanshiyaha dadka deegaanka hadalka xilibaanka ayaa imaanaya iyadoo magaalada Dhuusamareeb uu ka dhacay dagaal u dhaxeeyay ciidamada dawladda iyo kuwa ururka Ahlusunna ka oo ugu dambeyn sababay inay isdhiibaan xubnihii ugu sarreeyay ururkaasi oo iminka gacanta ugu jira dawladda federaalka ee Soomaaliya
سياسي إسماعيل هرب وباع يا شيخين مدحوناها سومالي لأن مدن موسى بيحي عبدي ودنا سياسة دا كجول يستوي حسبيا معارض كجرا جدها سومالي لأن سقى شيخي إن مدحوينه وحيلت دجال لعياري حسبيا معارض كلاه وعدي ودني ورئيسي ورباهين تسيي سياسي إسماعيل هرب وباع وحاو سيدو كلاه كشيخي إن مدحوين بيحي إمن كالاقة دون يو إن او كاميرا داليو موقف كيسا سياسة داد كغانا قوليستو دامان عيد كستو كارك تدوان حسايا شيء وحاو سياسي وكودا ليلي مدحوينها إن حسبي مدح بنان او كايا هاي قدومية إساقو آه مدحوينيه وقوس الرئيي سومالي لان بوبا آيا كدال بضاي مدحوين بيحي إنو اسكا عزيلو قدومية حسبيقا هيا تلادا سومالي لان اي كلمية اونا كو اكادو جاقادا مدحوينها هادال كسياسي غانا يا ايمانا يا ايادا او مرانكتا غان يا هاي عيدا نقونا يسا قدومية حسب الحاكم كلمية سومالي لان وحانا بوس كاسي كوها من ايا اينا قبتان مسوليين كالدوان او هرايح للوغاسو قبتاي سومالي لان ديغانا دا دولد قبلايد كا كونفرق البيد وحا سيحاب سميلا اوغاسو عدا قرشاها سو حلتان كا حمناها لباد بارلمان كا دولد قبلايد كا كونفرق البيد magaalada baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ee maamulka koonfur galbeed waxaa ka bilaabatay xulista xildhibaanada baarlamaanka maamulkaasi qaar kamid ah odayaasha soo xulaya xildhibaanada ayaa waxa ay warbaahinta u sheegeen in saacadii la soo dhaafay ay wadeen kulamo ay kaga tashanayaan shakhsiyaadka mudan kuraasta baarlamaanka iyo shuruudaha ay hor dhigeen ee laga doonayo shakhsiyaadka kamid noqonayo xubnaha baarlamaanka koonfur galbeed waxaa inta ku dareen in dad ay ku jiraan xildhibaanada waqtigoodu dhamaaday ay isku soo taageen qabashada kuraasta balse waxa kaliya ee ay ka baaraan degayaan ayaa ah sidii beel walba ay uga soo saari lahaayeen qof ku matala golaha wakiilada ee koonfur galbeed odayaasha hawsha wada ayaa sheegay in ay jiraan shakhsiyaad ka cabanaya habka xulitaanka balse ay isku dayayaan inay qanciyaan cid walba si loo helo xubno baarlamaan oo dadka deegaanka ay ku qanacsan yihiin ilaa 10 shuruudood ayaa lagu xiray shakhsi kasta oo u tartamaya kamid noqoshada xubnaha baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka koonfur galbeed waxaana iminka shuruudahaasi la waafajinaya xubnaha ay xulayaan odayaasha dhaqanka oo iminka xulitaankooda la bilaabay qaar ka mid ah dadka ku nool deegaanada dowlad goboleedka koonfur galbeed ayaa waxa ay sheegeen in shakhsiyaadka loo soo xulayo xubnaha baarlamaanka koonfur galbeed qaarkood la musuqmaasuqay oo uu faragelin ku hayo madaxweyne lafta gareen sida ay hadalka u dhigeen madaxweynaha koonfur galbeed oo kolkii hore soo magacaabay guddiga xulitaanka xubnaha baarlamaanka ayaa sheegay in shaqada ay guddigu madax bannaan yihiin hase yeeshee dadka eedaynta u jeedinaya madaxweyne lafta gareen ayaa ku andacoonaya in madaxweynuhu uu kor ka maamulayo shaqada xulitaanka xubnaha baarlamaanka maamulka koonfur galbeed weli waxaa naga daawanaysaan muuqaal baahiyaha Gra TV min kana akhbaaraadka caalamka dawladda ruushka ayaa laba markab oo kuwa dagaalka waxa ay u dirtay xeebaha waddanka Suuriya iyadoo ay jirto xiisad u dhaxaysa ruushka iyo turkiga oo ka taagan gobolka Idlib ee dhaca waqooyiga waddanka Suuriya wakaaladda wararka Interfax oo soo xiganaysa sargaal ka tirsan ciidamada badda ruushka ee ku sugan badda madow waxa ay sheegtay in laba kamid ah maraakiibta xambaara gantaalada culus ay ka dhaqaaqeen badda madow iyaga oo ku sii jeeda badda Mediterranean-ka laakiin arrinka isweydiinta leh ayaa ah maraakiibta dagaalka ruushka ee jooga badda madow marka ay u gudbaan badda Mediterranean-ka ama xeebaha Suuriya inay marayaan kanaalka Bosphor ee kala qaybiya Istanbul ruushka ayaa taageero xoogan siinaya ciidamada daacadda oo ah madaxweynaha waddanka Suuriya Bashar al-Assad kuwa oo wajahaya weerar cirka iyo dhulka oo kaga imaanaya ciidamada waddanka Turkiga oo duulaan ku ah gobolka Idlib dawladda waddanka Turkigu waxa ay sheegtay inay cagta maraysay fariisimo ay ciidamada Suuriya ku leeyihiin gobolka Idlib kadib weerarkii lagu dilay 33 kamida military-ga Turkiga ka oo ay fuliyeen ciidanka xorta ee waddanka Suuriya wasaaradda difaaca ee waddanka Turkigu waxay sheegtay in ciidamadeedu ay kordhiyeen bartilmaameedkooda taliska Assad iyadoo oo laga jawaabayo falkii ay Turkigu ku tilmaameen fulaynimada ee ay ku kaceen ciidanka Suuriya waxaana la weeraray 6 fariisin oo ku taala xuduuda labada dal ee Suuriya iyo Turkiga sida laga soo xigtay wakaaladda wararka Anadolu Agency ee waddanka Turkiga
ciidamada waddanka Turkigu waxay sheegeen in ay dileen askar fara badan oo ka tirsan ciidanka Suuriya ee daacadda u ah madaxweyne Bashar al-Assad iyadoo oo laga duulayo ka argudashada Turkiga ee Suuriya kadib weerarkii lagu dilay ciidamada Turkiga ee ka dhacay gobolka Idlib. Turkiga ayaa iminka diyaar u ah inuu qaado weerar dhinac walba ah oo uu la beegsanayo ciidamada Suuriya ee ku sugan gobolka Idlib si uu Turkigu kaga jawaabo weerarkii uu fulaynimada ku sifeeyey ee lagula kacay ciidankiisa. Xiisadda Suuriya ayaa iminka u muuqata mid cirka isku shareereysa oo saameyn ku yeelatay dhammaan dalalka gobolka, waxaana khatarta ugu weyn ee gobolku wajahaya ay tahay marka laga soo tago xiisadda Suuriya iyo Turkiga in isku dhac toosa uu dhex maro dowladaha Ruushka iyo Turkiga maadaama ay dowladda Raashiya la safan tahay dhinaca Suuriya. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka aad ka daawanayseen Gra TV.